xogayii hore ee maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cade oo dhawaan xilkaasi laga bedelay ayaa maanta mar uu wareysi siinayay telefishinka Star waxa uu ka hadlay dareenkiisa la xidhiidha xilka ka qaadistaasi lagu sameeyay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, allahumma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa alihi wa sallam, yaasiin iyo safariista aad ba mahadsan tihiin. Horta Ilaahay ba mahad leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saad sheegtay in muddo dheer oo lix sano ku dhow aan xogeeyaha fulinta dawladda hoose magaalada Berbera ahaa. Idinkuna markaad ka tihiin shaqada halkan ka soo ambaqaadnay, haryahaybeen wanala joogteen iyo halkan maanta marayso, waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maadaama shaqada qaranku ay maxay tahay meerto tahay in maanta aniga la nasiiyo oo maxay tahay Suhaib Maxamed Cali la keenona, waan ku faraxsanahay runtii. Waana sunaha dowladnimada, wareegto wasiir baa aniga laygu soo magacaabay, iyadunba xilkii lagaga qaaday cid kalena lagu soo magacaabay, markaa wax dhibaato ku jira ma jiraan. Dareenkayguna waxa weeyaan waxa aanu qofku farxin marka aanu intuu inaan marka aanu u shaqeynay maqarankiisa ama degmadiisa. Runtii aniga waxa farxadii ah oo idinkuna markaad ka tihiin mar haddii intii aan joogay aan dadaalay in isbeddelka Berbera ka muuqda ee lagu majirnay qarankoo dhammi ku majirnay aan qayb ka ahaa, farxad bay ii tahay. Dareenkayguna aad iyo aad u degay, waanad mahadsan tahay. Sidoo kale xogeeya Cabdikariim waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay ama uu qaybta ka ahaa muddadii uu xilka hayay oo ku siman 5 sanadood iyo 9 bilood. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana su-aal muhiima runtii. Hayaan dheer baynu soo galay. Anigu markaan imi dowladda hoose Berbera waxaan u imi system iyo nidaam shaqeynaya iyo runtii tiim shaqeynaya isku xidhan. Waxaan unkii bileer ka noqday oo qayb ka noqday tiimkii shaqeynayay. Waxyaalaha lagu xasuusan karo ama aan isleeyahay reer Berbera way kugu xasuusanayaan ama dowladda hooseba, horta waxaa ka mid ah inuu sistemkii dowladda hoose ka shaqaysiinay. Imika waxaan u gugurnay system elektroniga annaga iyo gebil unbaan u malaynaya in maxay tahay xisaabaadka ay ku xidho nidaamka dowladda dhexe ay soo dejisay xisaabaadka. Waxaan hirgelinay xoojinay nidaamka iibka iyo qandaraasyada oo markaad ka tihiin in maalin walba mashruuca dowladda hoose ay daahfuraysaa uu yahay mid maxay tahay laga soo qaybgeliyo qayb baan ka ahaa hayaankaas. Waxaan qayb ka ahaa nidaamka hagaajinta maamulka dhulka oo runtii maanta aanay jirin Berbera cid isku haysata dhul ama mashaakil dhuleedo ka taagan magaalada Berbera. Waxaa laga yaabaa markii aan imay iyo iminka inaanay isku meel taagnayn oo maartay tac badan aanu gelinay. Waxaana ka markhaati kici doontaan inaad dowladda hoose tagtaan oo eegtaan dadka dhul u socda ama ka hadlaya inay tagaan. Waxyaalaanu hagaajinay waxaa ka mid ah nidaamka fasaxadaha dhulka oo aanay 3 afcisho wax ka badan aanay ku qaadanin halkii muddo dheer ay berigi hore qaadan jirtay. Waxyaalaha aan isleeyahay reer Berbera way kugu xasuusan doonaan hadda xagga shaqala ka horeeyo in aanay maanta jirin nidaamka dowladda hoose shaqaalaha dowladda hoose ama gruubo ama cid gaar cid wadata ay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera yihiin shaqaale yaqaana shaqada ay qabanayaan, waqtigay soo shaqo tagayaan, waqtigay ruuxayaan, dalacaadooda iyo wanaagooda iyo mushaar kordhintooda uu ku xilliyay meritkooda si ay ugu shaqaystaan. Waxyaalaha qaybta ka mid ah waxaa ka mid ahaa oo aanu hirgelinay oo ay Berbera oo qura ka hirgashay marka qaranka oo dhan laga eego dowladda hoose in staff grade wax la sameeyo ama maxay tahay shaxda shaqaalaha qofka shaqaalaha dowladda hoose maanta imanaya hadduu waashban kusoo shaqo tagayo iyo hadduu darawal kusoo shaqo tagayo iyo hadduu agaasimo yahayba waa la yaqaanaa gireerkiisa shaqo iyo mushaharkiisa wuxuu yahay, may jirin taasina. Waxyaalaha aan qayb ka ahaa ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa mushahar kordhinta iyo fadhiisinta mushaharka shaqaalaha dowladda hoose. Sida maanta ogtihiin waxa weeyaan institutionka ugu shaqaalo badan ee magaalada Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, waana institutionka ugu mushaharka badan leh institutionada dowladda. Berihii hore ama waqtiyadii hore marka dowlad hoose maskaxda ku socda qofka dhalinyarada mutacallinka ah waxay maskaxdiisa ku dhasoo dhici jirtay meel kharriban oo odayaal gagaboobay ay joogaan oo corruption ah oo aan nidaam lahayn oo aan systemku shaqaynaynin. Waxaa soo kordhay in maxay tahay dhalinyarada reer Berbera ee jaamacadaha kasoo baxda ay dowlad hoose usoo kala dheereeyaan, waana nidaamka mushaharka iyo hagaajintiisa. Waxaanu soo kordhinay in shaqaalaha dowladda hoose ee bilicda iyo nadaafada iyo saxada iyo hygiene-ta iyo kuwa kale ay labada gelinba shaqeeyaan. 6 subaxnimo soo galaan ama 5:15 barka, 12:00 roohan, 3:00 soo galaan, 6:00 galabnimo roohan.
وحنا قريب كأجديد كقشن كويدن كومر خات كتيرين طال كورن وحنا سوكر لني إنش معاه لش قي قشن كلا قاضو وحنا سوكر لني إن محيطي شقاله أي أول مارين هلا سنة كستة وأمر خات كتيرين وحنا سلي هبر بروح يكون حصلنا طن المشروع أي وينا محيطي بلع المجال هذا يا أنا كسب أنا كسب لو نيستبت قلبتك إلا إيمك أنا سيجوكت أو سعطة waxaan isleeyahay waxa lagu xasuusan doona mashruuci aan qaybta ka ahaa ee maxay haytay dhireynta oo ma aragtay email fiican runtii maraya in dadkii halaawurkiisa lahaana aan qayb ka ahay ee waxaan isleeyahay mashruucida iyaguna ee lagu xasuusan doono ama maxay tahay shaqeynaya ee waxa kamid mashruuci xoolo ka saarista oo sanadihii aniga iga horeeyay runtii aad iyo aad lagu dadaalay lagu guuldareystay laakiin hayaanka anigu aan qaybta ka ahaa oo ku guuleystay in magaalada Berber xoolaha laga saaro mashruuc abadi ah oo rasmi ah uu noqday Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berber. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.